السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي ما بدنا جمعونا أحسن سيدو كلا تقولن تونا أحسن كونو سيدو هذا برنامج كان أرما شيكوين كافلانتا وحنديرت سارد دونا فيلم كمون لقوم عمان باي ساقة ومانتو جمعات يا ترى لساري فرينتي سمحا لغا دهي يسيدو كفر مصبح دي هوري حلقي هندية فضلا دعوة دي آتي صاحب نو عصب جنال كي سبسكرايب سار لايك إشاري كومنتي كومرنو دعوة يا شقي ما بدنا فيلم كمان باي ساقة فرين هاو حوكا هدليا xaaladii kala duwana ee soo martay magaalada caanka ee Bombay barisamaadkii 80-maadkii 90-maadkii awooddii ku lahaan jireen gangsterka iyo sidee booliska la dagaalameen ninka filmka masuulka lagu magacaabo Sanjay Gupta wuxuu caan ku yahay sameynta filimada fariinta waaqiciga xambaarsan gaar ahaan kuwa gangsterka oo la xarakeeyo actionka loo badiyo wuxuu caan ku yahay inuu sameeyay filmkii Shootout at Wadala oo sanadii 2013 la daawaday wuxuu ka ahaa director soo saaray qoraa dhinaca kale markii la fiiriyo sidoo kale wuxuu sameeyay filmkii Shootout Adli Qandawale oo sanadii 2007 la daawaday kaasi wuxuu ka ahaa dabcan soo saaray qoraa kaliya director ma uusan ka ahayn markaana Sanjay Gupta wuxuu ku fariistay kursiga agaasinka wuxuuna qabsaday mas'uuliyadda filmka Mumbai Saga asigoo dabcan ka ah qoraa iyo sidoo kale director iyo si la mid ah qayb ka ah producer-iska ama soo saarayaasha wuxuuna mashruucan hoggaamiyaha kaga dhiga John Abraham iyo sidoo kale Imran Hashim iyo ku xifaaltami doonaan daawadayaasha qiimaha badan Mumbai Saga waxaa tiyaatar la saaray muddo kadib xilli xaaladda Hindi soo hagaagay sidoo kale tan kalsooni ballaaran uga qaba mashruucan daawadayaashan uu kasban karo si kooban markii aan fiirinay fariinta filmkan wuxuu ka hadlay xifaaltan dhexmaray boolis iyo gangster xilligii markii la joogay 80-maadkii 90-maadkii ninka lagu magacaabo Amarta Roy waa John Abraham wuxuu ku nool yahay nolol degan wuxuu la nool yahay aabihiis lagu magacaabo Rajendra Gupta walaalkiis Arjun waa Harsh Sharma iyo sidoo kale xaaskiis Seema waa Kajal Agarwal waxayna ku nool yihiin magaalada Mumbai sidoo kale tan qoyskiisu waxay iibiyaan qudaarta oo wadooyinka Mumbai ay qudaar ku iibiyaan laakiin waxaa dhibaato ku hayaan burcad kala duwan oo mar walba lacag laaluush ka qaataan burcaddaasna waxay hoos tagaan ninka lagu magacaabo Goitande qof kale maaha waa laadarka weyn awoodda badan ee lagu magacaabo Amal Gupta maalin maalmaha ka mid waxaa dhaceysa amartaygii maskiinka ah waa dabcan John Abraham walaalkiis Arjun dhibaato in loo geysto ay dabcan dhibaato u geystaan qolyaha burcadka ee Mumbai ka taliyaan saa darteed wuxuu go'aan ku gaaray walaalkiisuna badbaadiyey sidoo kale argudo ayadoo ujeedkiisa aysan ahayn amartay waa John Abraham inuu dabcan qayb ka noqdo dambiyada ka dhac Bombay iyo gangster noqdo laakiin markuu gacmaha dhiigga la galo ninkan dhibaato xoogan ayuu dabcan kasbanayaa waxaana weerar ku soo qaaday laadarka awoodda badan waa Gaitande Amal Gupta iyo ciidankiisa ilaa markii dambe uu laayo ugu dambeyntiina waxaa dhaceysa Gaitande inuu booliska lacag siiyo kadibna amartay lasoo xiro oo xabsiga la geeyo xabsiga markii la geeyo waxay is arkayaan ninka lagu magacaabo Gaitande asigana xabsiga ku jira wax ka maamulo meeshaas ayuu dabcan haddana isku dayaa laadarka lagu magacaabo Gaitande inuu dabcan John Abraham ku dilkay xabsiga isku arkaan laakiin daawadayaashan badan John Abraham dhammaan wuu leenayaa raggii loo adeegsaday oo xabsiga dabcan isku arkeen daawadayaasha qiimaha badan maalin maalmaha ka mid amartay waa John Abraham waxaa lagu soo deynayaa damaanad waxaana soo deynayaa dabcan ninka awoodda badan ee laga dambeeyo waa baawu qof kale maaha dabcan waa Mahesh Mashjagar oo sidoo kale siyaasi awood badan ah ujeedkiisana waxa tahay inuu ku shaqeysto amartay kadib wuxuu aqbalayaa qayb inuu ka noqdo dadka la shaqeeya baawu waa Mahesh Mashjagar sidoo kale tan daawadayaashka mada sidaas ayuu dabcan dhexda kaga galayaa awoodda dabcan loolan gangasternimada ka jirta magaalada Mumbai ugu dambeyntii daawadayaashkan badan waxaa dhaceysa 12 sano kadib dabcan John Abraham walaalkiis Arjun oo noqda nin weyn waa Bartik Beber wuxuu aadayaa dhankaasi dabcan London waxbuu soo baranayaa wuxuu ku soo laabanayaa dabcan gudaha Mumbai kadibna daawadayaashkan badan waxaa isku dayaa inuu dilo ninka lagu magacaabo Gaitande Amal Gupta oo ay si gaar u xifaaltamaan John Abraham ugu dambeyntii wuu ka badbaaday Arjun dilkii loo geysan lahay John Abraham meeshaas ayuu ka xanaaqay wuxuuna go'aan ku gaarayaa gabi ahaan inuu burburiyo laadarka awoodda badan Amal Gupta dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan ninka lagu magacaabo Baawu waa Mahesh Mashjagar oo ku shaqeysta John Abraham wuxuu u sheegayaa inuu ka hortago warshad weyn oo laga dhisi rabo dhulka carshaanta ah ee Mumbai ku yaallo qorshahaasna waxaa wata ninka lagu magacaabo Sunil Khaitan qof kale maaba aktarka lagu magacaabo Samir Soni John Abraham wuxuu ka hortagayaa qorshahaas ugu dambeyntiina wuxuu dilayaa Samir Soni ninkii hantida lahay oo ujeedkiisa aanu dabcan Mumbai ka dhiso warshada waaweyn dhulka carshaantana baabi'iyo markii arrinka halkaas maleys xaaladdu waxay noqonaysaa meel xasaasi ah kadib waxaa dhaceysa ninkii warshada lahay Samir Soni la dilay xaaskiisa inay booliska u tagto ama saldhigga booliska ay tageyso kadibna waxay dhaceysaa qofkii soo dilay ama soo qabto ninka laadarka awoodda badan amartay waxaan siinayaa 10 crore kiiskan waxaa gacanta ku dhigaya askariga awoodda badan ee tuugada cagta maray qof kale ma ahan waa ninka lagu magacaabo Vijay Safarkar waa Imran Hashimi oo doonaya lacagtan faraha badan inuu qaato ujeedkiisana wuxuu yahay inuu dabcan dilo gabi ahaanba amartay
saa darteed filimkan waxaa loo daawan doonaa qaybaha dambe daawadayaasha qiimaha badan askariga awoodda badan Fiji Safargar waa Imran Hashimi sidoo lacagtaas 10 crore ku heli lahay sidoo kalena uu kaga takhalusi lahay gangastarka awoodda badan Amartey ayaa filimkan loo daawan doonaa qaybihiisa dambe. Haddaba maxaa laga dhigay daawadayaasha qiimaha badan sheekada uu doortay director Sanjay Gupta? Tani waa sheeko cajaa'ib badan, sidoo kale tani kusoo jeedinaysa waxyaabaha kusoo jeedan doona waxaa qaybka iyo qaabka loo dhigay sheekada filimka Mumbai Saga oo hadba wajiga yeelanaysa qiyaanadiisa xaddaaf ee tahay. Filimkan waxaa laga soo min guuriyay sheekooyin dhacda dhab ah. Qoraaga Sanjay Gupta iyo sidoo kale Robin Batten waxay u qoreen sheekada filimkan qaab waaqici ah oo qof kasta uu ka heli doono. Sidoo kale Sanjay Gupta wuxuu ku ammaanan yahay hadallada dialoga filimkan la adeegsanayo qaabku u qoray in daawadayaasha 100 iyo 100 ay ka heli doonaan. Waxyaabaha kale Mumbai Saga kugu soo jeedinaya waxaa qaybka actionka ay sameynayaan jilayaasha awoodda badan ee filimkan ku jiraan. Sidoo kale sheekada filimka halka saac hore waa holac ama dabcan indhaha lagama qaadi karo, si lamida daawadayaasha qiimaha badan goobaha lagu duwa waaqici waana dabcan meelo kusoo jeedan doonaan. Waxyaabaha Mumbai Saga ku liita waxaa qaybka halka saac oo dambe xoogaa filimkan waxaa ka muuqata tabacsanaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan filimkan qaabku ku dhamaanay ultimadiisana qaab saameyn badan lama ahan, laakiin qof walba uu ka heli doona dhammaadka filimkan inkastoo dabcan halka saac hore filimkan uu aad iyo aad u sarreeyo halka saac dambe xoogaa caajisa ku jiro, laakiin akshamada filimkan awoodda bandhigga xifaaltan ka dhexeeya John Abraham iyo Imran Hashimi ayuu qof walba ka heli doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan maxaa laga dhahay bandhigga jilayaasha filimka dabcan Mumbai Saga? Mumbai Saga min bilow ila dhammaad waxaa iskale ninka lagu magacaa John Abraham iyo doorkiisa awoodda badan Amartey oo ka bilaabanaya markuu daacad yahay dhibaatooyinka u dhexda ka galayo awoodda uu yeelanayo iyo asagii booliska dabcan loolanka dhexmari doona. Saa darteed Mumbai Saga min bilow ila dhammaad waxaa iskale filimkan John Abraham oo mar kale ku muujiyay in lagu gaari karin sameynta filimada gangsterka ah awooddiisana bannaanka uu ku soo dhigay. Dhinaca kale markii la fiiriyay Imran Hashimi yaa laga niyad jabin filimkan inkastoo halka saac hore uu ka maqan yahay, haddana markuu filimkan soo galo kala barkiisa wuxuu u yeelayaa xiise aad iyo aad u xiise badan sababto waxaa loo daawan doonaa xarakaadka uu sameynayo, hadalladu adeegsanayo, siduu John Abraham u beegsanayo iyo sillamada dabcan awoodda la siiyay. Marka Mumbai Saga halka saac ee dambe waxaa la siiyay ninka lagu magacaabo Imran Hashimi, laakiin sida guud filimkan waxaa iska leh John Abraham oo si weyn ugu xarakeeyay. Markii laga soo tagay labada hogaamiyaasha ee waxaa ammaan gaara mudan laadarka lagu magacaabo Amal Gupta oo doorkiisa Gaitan ku matalaya si qurux badan ayuu kaalintiis u qaatay, si lama damaash mash jagar asigana siyaasiga matala dantiisa wato si qurux badan ayuu kaalintiis u qaatay. Dhinaca kale markii la fiiriyay wiilka lagu magacaabo Baratik Berber oo ku jilaa John Abraham walaalkiisana doorkiisa ma xumo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan atirishada caanka Kajal Agarwal filimkan wax badan kuma lahan oo aad iyo aad doorkeeda loo yareeyay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan Samir Soni oo filimkan ku jilaa ganacsade kaasi oo John Abraham gacantiis ku baxay asigana doorkiisa ma xumo. Dhinaca kale markii la fiiriyay aktarka lagu magacaabo Rohit Roy wuxuu ku leeyahay boos wanaagsan oo dabcan wuxuu ku jilayaa John Abraham gacantiisa midig uun iska run yahay booskiisa. Dhinaca kale markii la fiiriyay filimkan qaybtiisa labaad waxaa soo galayaan jilaal kala duwan ee ka mid yihiin Sunil Shetty oo filimkan ku matalaya Sada Anna, doorkiisa uu wanaagsan yahay Sunil Shetty sidoo kale tan waxa rarkeena, laakiin wuxuu filimkan ku leeyahay muuqaal aad iyo aad u kooban sida darteed waa special appearance oo Sunil Shetty filimkan wax badan kuma lahan. Waxaana fiicnaan leh director Sanjay Gupta inuu dheereeyo ama dabcan muuqaalka u badiyo Sunil Shetty doorkiisa Sada Anna oo ku matalaya nin gangster hubka ganacsada kaasi oo dabcan hubka ka iibinaya John Abraham iyo xulafadiisa. Marka Sunil Shetty booskiisu wanaagsan, laakiin waa special appearance muuqaal yar uu ku leeyahay, ha ka filan Sunil Shetty filimka inuu door weyn ku leeyahay. Dhinaca kalena Gulshan Grover asigana doorkiisa waa la yareeyay oo wuxuu ku leeyahay filimkan muuqaal marti. Ugu dambeyntii markii aan fiirnay Mumbai Saga maxaa laga dhahay fariintiisa, waxaa la siiyay daawadayaasha qiimaha badan 3 xidig iyo bar ilaa 4 xidig, 5 xidig waxaa lagu qiimeeyay, taas oo muujinaysa filmkan fariintiisa inay tahay heer sare excellent ah. Waxaa 100 iyo 100 laga helay qaabka sheekada uu dhigay Sanjay Gupta, akshamada filmkan ku jiraan, hogaaminta John Abraham, sidoo kale xifaaltan Imran Hashimi uu sameynayo, iyo wax walba filmkan lagu soo bandhigay 100 iyo 100 laga heli doono. Waxaa la leeyahay Mumbai Saga waa fariin dhammaystiran oo hubaal ahaan daawadayaasha ka heli doonaan maadaama sheekadiisa 100 iyo 100 aad u wanaagsan tahay. Akshamo wacana lagu soo bandhigay, annagana waa daawan doona hadduu al idmo, kadib ayaan qiimeyn doona. Laakiin haatan waxaan idinla wadaageynaa qolyaha aflaanta daawadeen iyo qaabka filmkan u taxliiliyeen. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan, subaxdii hore filimka Mumbai Saga qaabka gudaha hindiya kaga furmay filimkan qaab wanaagsan ma uusan ku furmay, waana dabcan arrin la filaya sababtoo saameynta COVID-19 awey suurtagal ma aha filimada inay si holac ku bilowdaan. Saa darteed filimka Mumbai Saga wuxuu ku furmay overall subaxdii hore 7.78% ama 8% ayuu ku furmay. Waxaan soo qaadan karnaa dabcan magaalada Mumbai inuu kaga furmay 8%, waxaana dabcan laga daawanayaa 640 in laba shaleemo. Waxaan soo qaadan karnaa dhankaasi Delhi sidoo kale tan wuxuu kaga furmay 8%, waxaa laga daawanayaa 625 tiyaatar. Dhinaca kale Kalkata markii aan fiirno wuu hooseeyaa, wuxuu kaga furmay 4%, waxaan laga daawanayaa 216 magaalada Biyun ama deegaanka Biyun oo Bunai loo yaqaano 5% kaga furmay, 170 ayaa laga daawanayaa. Waxaan soo qaadan karnaa Bangalore 6% kaga furmay, 164 tiyaatar ayaa laga daawanayaa. Dhinacaasi Ahmedabad markaan aadno 6% kaga furmay, 150 tiyaatar ayaa
laga daawanaya dhinacaasi lakhnow markii aadno 500 kaga furmo waxaa laga daawanaya 137 tiyaatar magaalada hyderabad ku wanaagsan yahay filmkan 2200 kaga furmay 120 tiyaatar ayaa laga daawanaya sidoo kale dhankaasi jaybuur markii aan filmku ku wanaagsan yahay 2100 kaga furmay 109 salaam ayaa laga daawanaya dhinacaasi deegaanka loo yaqaan jandarigara ee waqooyiga hindi wuxuu kaga furmay 200 aad uu kaga liita 91 salaam ayaa laga daawanaya vobal wuxuu kaga furmay 847 tiyaatar ayaa laga daawanaya jinaay subaxdii hore wax show la soo xadana ma jirto dhankaasi tamil filmkan 0% uu ka yahay laakiin waxaa loo qoonday 45 tiyaatar oo laga yaabo dabcan duurkii galabtii fiidkii habeenkii in dabcan loo soo daawasho tago dhankaasi deegaanka suraad markii aan firin wuxuu kaga furmay 490 waa deegaanka ugu bilaabasho wanaagsan waxaan laga daawanaya 20 tiyaatar oo kaliya tiyaatarada ku yar overall daawadayaashkan badan sidoo mumbai saa ku furmay subaxdii hore filmkan si wanaagsan ma ahan oo bilaabasho adag ma uusan la imaanin laakiin insha allah maanta gelinkii dambe wixii ka soo kordho galabkii fiidkii habeenkii waa idin la wadaagi doonaa fadlan fiirkaaga ka dhiiba qodobada aan ka soo qaadanay mumbai saaga sheekadiisa iyo qaabku ku furmay haddii aad tahay saaxiib nagu cusub dinaalkayga subscribe saar like iyo share iyo commentka u marno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu